tirada uu soo ritay fayraska coronavirus ayaa iminka gaartay guud ahaanba caalamka oo idil 1 milyan oo qof oo kiis, sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeysay ee ay soo saartay jaamacadda John Hopkins ee dalka UK. In ka badan 53,000 oo qof ayaa cudurka u dhimatay, halka 210,000 oo qofna ay ka caafimaadeen fayraska COVID-19, sida ku xusan warbixintan tirakoobka jaamacaddu ay soo saartay. Dalka Mareykanka ayaa ilaa iyo iminka hogaaminaya tirada guud ee dadka uu ku dhacay xanuunkani. Dhimashaduna waxa ay dalkaasi gaadhay ku dhowaad 6,000 oo qof. Dalka Spain, shalay oo keli ah waxaa cudurkani ugu geeriyooday 950 qof. Value Inflation Placeholder, dalka Hindiya, Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaa muuqaal u baahiyay waxa uu muwaadiniinta dalkaasi ku booriyay in xanuunkan si wada jir ah loola dagaalamo. Hindiya ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijiyay 2,000 oo kiis, halka dhimashaduna ay gaadhay 53 qof oo u dhintay cudurkani. Shiinaha waxa aad hoos ugu dhacday tirada dhimashada iyo kiisaska cusub, waxaana dalkaasi oo ah meeshii ugu horreysay ee uu ka soo ifbaxay xanuunkani muddo haatan laga joogo 3 bilood, looga dhawaaqay maalin fasax ah oo loo baroordiiqayo dadkii ku dhintay xanuunka coronavirus. Dhimashada cudurka ee guud ahaanba caalamka ayaa sii kordhaysa, waxaa cudurkani iminka guud ahaanba caalamka ugu dhintay 53,000 oo qof. Haddaba tirada dhimashada dalalka uu cudurkani aafeeyey ayaa kala sida soo socota. Talyaaniga oo ugu badan dhanka dhimashada ayaa waxa ay dhimashadiisu gaadhay muddadii uu xanuunkani socday 13,915 qof. Dalka Spain oo ah isaguna dalka labaad waxa ay gaadhay 13,408. UK 5,911. Faransiiska 5,387. Shiinaha oo xanuunkani uu ka soo bilowmay 3,322. Iran 3,106. UK 2,926. Netherland 1,314. Jarmalka 1,107. Belgium 1,011 qof. Intaas waa qaar ka mid ah dalalka uu aadka u saameeyey. Keliya ma aha wadamada dhimashadu ay ka dhacday ee xanuunkani uu saameeyey. Wa Maxamuud Salabaan, Sumnius TV, Hargeysa.